qabanay arin aad muhiim ah oo ka shaqeynay oo aad u qiimo badan oo suuqii weynaa waheen oo dib weyn ay soo gaadhey dibta weyn ay soo gaadhey oo inaga leey lagu eegayay intii aadamaha uu qaban kareeyay baan ugu isku dayaynaa qabano wixii aan garab marnay ama inaga dayacmay ama inaga beelay hubeelay ilaah baan ku weydiisanayaa ilaah inaga dhaafo intay noo hadhay ay noo dhimanna ilaah baan ka baryay la subhanahu wa ta'ala inuu ilaah subhanahu wa ta'ala uu noo dhamaystiro taasan ilaah subhanahu wa ta'ala uu ka baryayna oo arrin aad u muhiim ah oo aad u qiimo badan suuqaas waa suuq aad iyo aad u qiimo badan weeyey oo nolol karna hadda 160 ama 170 waxa ku dhow waa idoo dhisay ahay maanta tii mucjiso ahay lacagtii fara badnayd ee mashruuca lagu bixiyey oo Soomaaliland dadkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaanba ay isugu tageen oo lacag ka badan 10 milyan oo dollar annagu hadaanu nahay ganacsatada iyo culimada ee gacantayda soo gaadhay waxaa mashruuci ugu ballaadhnaa ee Soomaaliya isugu tagto ee hanti intaa leeg lagu bixiyo waxayna cajiib ahay ilaahay wuxuu ka ilaaliyey in cid kale wax ku darsato hay-ad wax kuma darsan wadan gaalada waxba naguma darsan Soomaali iyo shacabka Soomaaliland oo qof walba kaalintiisa qaatay ganacsatay iyo dadka caadigaaba iyo ummadda Soomaaliyeed oo Hargeysa madaxweynaha ayagtooda ku leedahay bay isugu tegey oo lacagta intaa laga reysgareeyey waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa lacagtiina inay maanta muuqanayso oy socoto waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay sida loo soo qabanqaabiyey hawsha halkii laga soo bilaabay halka maanta ay marayso kulley waxoogay difference aad weyn baa u dhaxeeya shaqo badan baa la soo qabtay meel wanaagsan bay maanta maraysaa qaybaha qaarkii oo ah intii dadweynuhu lahaa si fiican bay u hirgashay inaan u mahadnaqno wasiirkii hore ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo hawsha sidii uu nagala qayb qaatay iyo sidii uu nagu garab galay ilaahay unbay u tirsan tahay saacad kastoo albaani garaacno telefoonka uu naga qaban jiray hawsha wax kastoo nuga baahano nagu garab taagnaa aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta wasiirka cusub iyo tiimkiisa iyo guddidana waxaan ka filaynaa inta harsan insha allahu tacaala inaan la wadno ayaguna ay nala wadaan guddiga laga dhawaajiyeyna haddayna gacmaha isku haysano kadoo shaqeyna mashruucaas ma hirgalen mar marka anigu anoo ka wakiila injineerada suuqa waaheen dhammaantiin horta mahad gaara ayaan idu naqaynaa intaasoo guddiya intaasoo waynala garab socday waynala shaqeynayeen annagu sii roobaan ka soo bilownay guddidii diiwaangelinta iyo lacag ururinta marka dhammeeyeen ee suuqa lanoo dhiibay suuqaasoo sii roona ka soo bilownay naqshad baanu soo sameynay waxaanu kala saaray guddidii kambaniyadii naqshadda sameynayay oo xataa kii u helay markii damaan ilaa suudaan u raacnay oo naqshadaas soo hirgelinay waxaanu ku guuleysanay ama dhinacayagu aanu annagoo kaashaana guddida farsamo aan ku dadaalay in nashqadu cabiradii ay lahaayeen ay u fusho tusaale ahaan blog kastee waxaa wadada looga jaray waxba looga jaray dadkiina waxba laga jaray inaanu blog gelin wadadii intii loogu talagalay waxaan ka badnayn iyo dadku inaanay isku qabsanin cabirkoodii waqtiga iyo taariikhdu karbaash bay inoo gelin doontaa haddii waxa quruxda badana dhaqaaqay ee sida wanaagsan u socda aynu dhammaystiri kari weyno haddii aynu dhammaynana ilaahay wuu inagu guuleynayaa waxay noqon doontaa waqti taariikhda geli doonto injineerada architecture-ka maalintii la magacaabay waxaan ku yidhi magaalada Hargeysa oo cusub baa samayn doontaan magaciina aanay raacaysan qaabeyn cusub baa samayn doontaan maaha waaheen maaha suuqa waa magaaladii caasimadii qaranka baydin dub u habayseen taariikhdan intaasaa geli doonta dayalbaanina ilaahay weydiinayaa in ilaahay subxaanahu watacaala intii uu hawshaahayey wixii uu wanaajiyey uu qabtay in ilaahay uu aqbalo waana hubaalo saa jaamac sheegay hawshani waa hawl aan loo kala tegayno dhawaayaaba nimadiisa iyo mataqaana hawshan intuu kasoo qabtay dee inta yara hadhay isagoon xubinba guddiga ka ahayn xilkii lagala wareegay inuu sida dadka kaleba ay isaga diran yihiin ugu darnaado oo shaqadii nala wado baan ilaahay ka rajeyna insha allah wasiirka cusubna waxaan ilaahay uga baraynaa in ilaahay maaragtay hawsha ilaahay u fudeediyo oo isaguna inta hadhay insha allah uu qabiyo tiro oo dhamaystiro waxaan aada ugu ammaanayaa hawshii u hayay sheekh albaani
عبد الرساق وقدومي وها قدي ذا قف كوحو بهاي هاي ويا رني مكونو يو ويا اللي ما لبضه بينو سود رصده لبضه بو كلون صدي هدي ما تحلك الورتشي أنا دون منو إنه نقلب فوق هذه إنه نلبر برتاعنا ده ما نشعل الله هاي وايو ده قول الله هاي كلا بلا بطول نبوقي هذا إنه نقول هالكامل كمري سيسا سوي حليرية ترى ده هذا قوم ما رنتو محمد الشيخ آذنا وإنه إنه وذا قرانا إنه وانندد كاد لقان شها لغو تريو بضان عرم تونا فضيت وما باهنا إسنو إنكو سولو وينينا قربها قانون هاي خير بدل من رشينينا كي دي حدناي أو نظيفيناي أو مالكا مانتا أي نسوقيا أبورناي وأي سوقا كوب يطمودا سوق ليي كوب يطمانكي وضبا وين سوحنا هل وضا أم بينو فرناي ولغا سوق لي كرا وحانو دياريناي een suuqyadii lagu garacsanayo ila lixaha leenka bilayska xarajada beerta xurriyada suuqa injida hadwaraag iyo deerka ku xiga hadwaraag intaba weyn sameeyne suuq wala nadiifiyo waa ogeydeen mala ila 1500 oo load wax ka badan ayaa laga qaado laga nadiifiyay kadibna waxaynu bilownay lacagtii ay gudida ganacsatada iyo culimada iyo gudida heer qaranba ay soo ururiyeen ee kowladooda ku dhacay waxaan bilaawnaa inaynu taakuladii inaan bixino dadka aynu oo saddex waji ahayd een saddexda waji ayaanu iyaynu bixinay waxa kale oo aan iyagana ay ahaydina halkan ku xuso NGO yada iyo international community ga iyo hay'ada caalamiga ah wixii ay adoon keenan ay bixiyeen oo iyaguna ka qayb qaatay runtii aan oo aanu qayb kamida dadkii wax la taakulaynayay aanu sine gaar ahaan shaqaalaha aanan suuqa waheen markii dambe markay de shaqo ku shaqo beelan suuqi aanu diiwaan gelinay 3400 iyo 9 shaqaalaha baan diiwaan gelinay waan diiwaankoodii hadda wareejinaya 3400 iyo 9 ka waxa ay 2015 ba ayaa la xooleeyay oo wax la siiyay marka laga yimaado dadweynihii iyaga wax la siiyay ee la taakuleeyay aan guriyaha dadweynaha ee ku baabacay suuqa tiradeedu waxa dhamaayd 211 guri inta aynu dib u dhisnay 211 ka guri 30 kamid waxay ahaayeen fooqaq markoodii hore 188 jinka baasareed dhammaan waxaanu ka wada dhignay siday u dhayeen si aan jingadaasi u soo noqonin kulligood shubaan ka dhignay qofkii markaa isagu tabaq labaad si saaray xurbu u yahay laakiin inagu waxaynu bixinay 145 guriyaha lacagta gashay waa lacagtii la soo ururiyay ee aynu isugu tagnay xukuumad iyo shacabba ayaa laga bixiyay oo 155 dadweynuhu iyaga ayaa iska bixiyay iyo wixii oo dhan sameysay waxa kale oo halkan aan ku wareejinaynaa dokumentiyadii qandaraaska ama shaqada oo ka kooban 7 koow wixii tasaamiin macmaariye oo ah wixii architecture ahaa architecture design-ki oo dhan iyo structural design-ki ama tasaamiin inshaaiye iyo electrical design-ki tasaamiin kaharabaaiye iyo fire fighting-ki iyo plumbing system-ki oo ah nidaam itfaa al-haraayiq iyo wasibaaka mechanical design-ki waa tasaamiin mekaanikiya iyo BOQ-gi oo laba phase ah phase 1-ka oo civil works-ki ah iyo phase 2-ga oo architect-gii iyo electric-gii iyo mechanic-gii intaba ah iyo general specification mwasafaad caama mwasafaadka khaaskiina BOQ-gu ku dhex jira ama specification-ka khaaskii waxay ku dhex jiraan BOQ-ga 8 warqadii dalbashada siima ee lacagta labaad iyo cheque-gii iyo warqadii lacag qabashada iyo waraaqihii cashuur dhaafka loo sameeyay iyo warbixinta waxqabadka dhismaha moolka waaheen
iyo waraaqihii doorka injineerada ee dhismaha moolka ee dawladda ee suuqa waheen ee madaxweynuhu saxay ee dhammaan documents-kaas oo dhan baa siima ah file gaar ah baan u sameynay inta in leegna waxaanu ka sidnaa iyagana qolada la yiraahdo iyadsi oo ilaa heshiiskii lala galay lacagtii horumarintay qaateen jeegay kula baxeen اللهم صل على محمد ان ورد العقبشده كل سيستم كي او دمهستران ايان يغنا الى 9 دوكمنتس بانو كبخي بانو وريجيرنا قولده سيمانه 13 كا دوكمنتس بان ان وريجيرنا كل غو دميسكا وا كو صفن سدا ارغتان وحنا جعلان لها ان ان لكينو هلكن سي لو اركو غودو اركتو انت كا قيب قادتاي المال كا قيب قادتاي اما مسكح كا قيب قادتاي اما مرق كا قيب قادتاي ميل كاستو اي جوغان اي عيد كاستو اي هين با كو وحنا لهي مركو خريب دمان الى هي هيدن كا بال مريو الى هيدن ميسانك حسنات كي نحيدين ميسانك حسنات كي هيدن كو بدلو taasoon baaqiimaha ugu weyn leh markana anigu dhinacayga bidix iyo safkan bidix iyo safkan eego iyo markaan safkan kale eego labadaba waxaan runtii dhiri gelinaysa ilaahay inaan tala saarno hawshaas sidii ay u doonaynay inay u guuleysanayso haday aqoon tahay iyo haday daacadnimo tahay iyo haday dadaal tahay intaba taana insha Allahu سيداس اي محديلا اي كدغوي نو بلنا شيخ الباني صاحب كاي ولالكين شيخين حلو رجنتي دي خران انو كوي حلو رجنو هو كلا دوي دينتو وسارة الدينت دين مرخ لي راح حلو رجن بمال نو البو سارنت مرغا ارتو احبي ابو وريجني قلن كا يربي ابو وريج لكن xilka diinta ma wareego taana waxa weeyaan haday tahay waheen iyo haday tahay wasaaradda iyo haday tahay odaynimada iyo waayeelnimada isaga iyo ragga kaleba waxa weeyaan runtii garabkeena yihiin waxa weeyaan meel ku kala tagi meenno mid bay u noqon